kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn xilligan idin soo gudbinaynana waxaa qeybka a kulamo culus oo madaxweynaha soomalilan muuse biix uu ka bilaabay gudaha itoobiya iyo shirar xasaasiya uo la qaatay madaxda ugu sarreeya dalkaasi xog sira oo la xiriirta wadahadallada somalilan iyo itoobiya iyo aqoonsi degdega oo jamhuuriyadda ay guddoonsiinaysa dowladdaasi go-aanno halis ku ah huwanta gobolka sool oo lagu dhawaaqay iyo qorshaha qaranka ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa qodobada kale waxaa qeyb kaa dagaal culus oo ka qarxay magaalada garowe iyo mucaaradka oo qaata go-aan ka dhana siciid cabdulaahi deni xilli la soo saaray liiska xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaankaas iyo dowladda soomaaliya oo deegaano ka kala tirsan koonfur galbeed iyo galmudug ku toogatay kooxihii ugu badnaa ee shabaaba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qeyb ka yihiin warinta waerarka shabakadda dhuuxa daawadayaal ee u diyaar garooba isku soo naqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii ad daawateenyo kuwo kale ayna gudagalno ku berberteenayo tubdhuoxa wararka subaskareebka saarejanaalkeena hel warar iyo warbixinno aynu goorkasa baahintooda halkan si joogta ugu warino haddii aynu ku bilowno madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan muuse biihi cabdi ayaa kulamo xasaasiya ka bilaabay gudaha dalka etoobiya si gaara caasimadiisa addisababa waxay saarkay madaxweyne muuse biihi cabdi iyo ra-iisal wasaaraha dalkaasi abi axmed waxayna si qododheer uga wada hadleen xiriirka soo jireenka labada dal iyo dadejinta aqoonsiga ee dowladda etoobiya ee mar kale ay qaadanaysa go-aan ku aadan oo codaynta sidii waddamada caalamka ee aqoonsi biixo kaga heli laheyd jamhuuriyadda somalilan oo qeyb ka ah waddamada ay dariska la tahay etoobiya madaxweyne biixi waxa uu hogaaminaya wafdigii ugu badnaa oo ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano saraakiil ciidan iyo madax kale ee qaranka ah waxayna booqasho rasmiya ugu tageen ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya kadib casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan muuse biihe cabdi waxa uu soo dhoweyn culus u sameeyey garoonka diyaaradahaasi ra-iisal wasaare ku-xigeenka dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda etoobiya iyo mas-uuliyeen kale ee ka tirsan dowladdaasi soo dhoweynta madaxweynaha oo habmaamuuskeeda aada u sareeyey waxaa booqasho kadib oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed oo ku guddoomay ama kula kulmay qasriga madaxtooyada dalkaasi safarka madaxweyne biixi ee dalka itoobiya uu ku gaaray ayaa qusaysa dhow rijooda oo tan ugu horreyso ay tahay daadejinta xiriirka labada dowladeed iyo sara uqaaditaanka arrimaha maalgashi ee jamhuuriyadda ay ka doonayso itoobiya e itoobiya waxay waayihii dambe u xaqaltaagaysaa arrimo la xiriira doonista dekedaha baddacasi gaara jamhuuriyadda badaheeda waxayna qaranka uu qaata go-aano mar kale halis ku ah oo aysan abi axmed ku guuleysan karin hankiisa ku aadanaa awood iyo mid wada hadal dekad uu kaga doonayo somalilan madaxenebx madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu hordhigay su-aalo adeg madaxweynaha ma ra-yisul wasaaraha itoobiya wuxuuna shaaca ka qaaday in doonistiisa iyo qaabku u maray ee ahayd mid maamuuskeeda uu hooseeyey sidaa daraaddeed somalilan uu si cad ugu qeexo haddii uu ka doonayo deked uu maalgashado wada hadal iyo latashi bulshadeeda lala sameynaya kadibna go-aan laga gaarayo madaxweyne biixi waxa uu dul istaagay arrimaha diblomaasiyadeed xiriirka labada wadan iyo arrimaha isdhaafsiga ganacyada ee muhiimka ah ee labada dowladeed ka dhexeeyo sidoo kale madaxweyne biixi waxa uu diiradda saaray in ay gabaad waayihii dambe etiobiya o aheyd kooxaha halista ee qaranka dagaalkuu kula jiray ee gobolka sool taasi oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka ay dul istaageen inay tahay mid halis ku ah madax banaanida jamhuuriyadda somalilan lagana doonayo dowladda etoobiya inay si cad kaga garowdo waxay shaaca ka qaadeen in huwantalaascaanood ay dowlad deegaanka ka helaan saanada hub oo dheeraada qeybna ay ka yihiin dullaanka deegaanada sidaa daraaddeed haddii ay xoogeystaan ay tahay mid khatar ay kasoo wajihi karto xadkiiyo xaduudaha ay wadaagaan etoobiya iyo somalilan dhanka kale madaxweyne biixi waxa uu ra-iisul wasaaraha etoobiya kala hadlaa arrimaha daaddejinta aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan taasi oo muhiim u ah dalka iyo deegaanada kala gedisanaye jamhuuriyadda madaxweyne biixi waxa uu dul istaagan wadamo badan eeafrika xilligan u xusudoobayaan codaynta jamhuuriyada hsha wadanka madaxbanaan soomaaliya kaasina waxuu sheegay raysal wasaaraha etoobiya oo oorkeda ka aatayashacabweynaha dalkaasi sijamhuuriyada soomalilan hesho dwla madax banaani ra-isal wasaare abiy axmed waxa uu kala hadlayaa ajadayaal dhowra wafooda ka socota dowlada ee somalilan danayntooda inay gaaraan addi sababana waxay ahayd mid aragti iyo muhiimad gaara u leh dowladda etoobiya diyaarad qaas ayaa looga qaada hargeysa waxayna ka degeen addi sababo madaxda jamhuuriyadda halkaasi waxa ay kulamaa sidoo kale kula qaadan doonaan wafuud heer caalamiya oo arrimaha xiriirka jamhuuriyadda iyo waddamada caalamka kala dhexeeya lagu ambaqaadi doono dhowanayeed markii ra-iisul wasaaraha itoobiya uu shaaca ka qaaday inuu doonayo dekedda saylac taasina ay tahay hadafka ugu weyn oo doonaya mar kale in uu shaaca ama wada hadal hoose uu la galo jamhuuriyadda somalilan xogaha hoose eean warbaahinta lala wadaagan ayaa tilmaamaya inay itoobiya xilligan u xaqaltaagaysa in dhaqaale malaayiina ay siisay jamhuuriyadda somalilan sidaa daraaddeedna ay maalgashi ku sameyso dekedda saylaac oo ay dooneyso inay u noqoto mid ka mid ah goobihii laga quudi lahaa malaayiinta itoobiyaanka ah ee xilligan cirka keliya u furan yahay abi axmed ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya mas-uuliyiinta somalilan waxa uu kala hadli doonaa jadayaal dhowra oo qayb ay ka tahay dagaalka ka dhankaha huwanta gobolka sool lagula jira iyo kooxaha hubaysan iyo in ay dowladda etoobiya si cad ay kaga garowda arinta la xiriirto in ay xilligan door kusii yaelato huwanta hubaynteeda si kastaba haatee qorshaha qaranka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada caalamka waayi dambe la sameynaya ayaa aad u korortay waxayna somalilandadejinaysaa inay ka mira dhalisa hadafkeeda la xiriiro gudaha sanadka laba kun labaatan iyo afartay nagu soo wajahaan dhalashadiisa in aqoonsi buuxay wadamada jamhuuriyada caalamka ay ka hesho qeybihii dhexe shabakada wararka dhuux ayaad la socotayn boggena youtub haddii aad ku cusub tahay rukuma heel warar iyo warbixino aynu goorkasa halkan ku baahina markaana garowe dagaal siyaasadeed oo aada u culus ayaa ka qarxay magaalada garawe caasimad waa maamulka puntland waxaana la xaqiijiyey caawa inay mucaaradka diyaarsadeen saanadda hobka culusta ah oo sabab u tahay inay xilligan isaga difaacayaan waxaay ugu yeereen doonista saciid cabdulaahi deni ee lagu baabiinaya puntland maamulkaas ayaa khilaaf aada u culus uu ka dhexqarxay horseedna u noqota inay kooxahan isugu hanjabaan inay hubka culus isku garaacayaan madaxtooyada ayaa ka mid a goobaha la hareereeyey iyo xaruunta guddiga doorashooyinka ee golaha wakiillada sababaha ugu waaweyne waa leeska xildhibaanada oo diyaarsano wa kuwo suuqa laga qoray badina laga tegay saxiixi isimada iyo doorka ay ku lahaayeen dhaqanka puntland doorashada laba kun labaatan iyo afarta uu gelaya maamulkaasi xoogtii ugu dambeysa caawa deegaanadaasi naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in xaalad hubitilaana aylugaha la gashay garowe caasimada puntland goorkasana ay suurtagaltahay inay dhacaan dagaalaad u culus shirar xooggan oo ka dhacay mucaaradka qaateen go-aano halis ku ah guud ahaan badamaaciga siciid cabdulaahi deniyo qorshihiisa la xiriiray hirgelinta hadafka kushubashada doorashadan oo ka dhigan in uu sidoo kale diyaarsaday toban iyo toddobadii xildhibaani ee suqyada uu ka qarto ee beesha dhulmaate hore wacadka kaga martay inaysan qayb ka noqon doonin saamaqaybsiga maamulka puntland ay ugu yeereen kuwo laysku sadbursado ugu dambeyntiina dowladda soomaaliya ayaa jab culus gaarsiisay kooxda shabaab sida war kasoo baxay lagu sheegay wasaarada gaashaaniga dowladda soomaaliya go-aanadan ayaa lagu sheegay duqeymo culus inay ka dhaceen gobolka shabeelada hoose iyo sidoo kale deegaan koonfurta gobolka mudug ee lagu magacaaba jeexjeex duleedka ow dhiigla ayaa khasaaraha ugu badan kooxdan lagu gaarsiiyey waxaana la xaqiijiyey saraakiil xubno muhiima kooxda shabaab dhexdeeda ka ahaa in dowladda ay nafta dhaafisay sidoo kale dhanka jeexjeex waxaa ka dhacay duqeymo aada u culus oo cer iyo dhulah iyo dagaalo waaweyn oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay gud ahaan warinta akhbaraadka shabakada dhuuxa waa naga intaawod ku mahasan tahay daawashadaada mid lamida intaa dib ka kulmi doono nabadgelyo